وهو مرة يا ماشي إلى هذي إن زلزلتها ساعة شيء عظيم. إنه في سربو أي وقته مركو حلو بهي أنا عندها أسكو أتكيسنو سوق بكارها سوق حولها سوق روكي اسمه جيني هذا كم ماشي فدي هذا بدن أو مجالا إسكور قبلنا جرته مالان إسكرت أي نت تاجرين ما جرته مامل يا برلمان إهلان أكيد كان مجالا جوج إهلان تقول أي صوت دورتين هو جامي أي صوت دورتين إهلان تلفشنا ده يا دمان كسوق قبل عشا حفلة دان ما أنت لا وحقبت كي قدومي مدار لبعض السنة الله صور في لبعض السنة وعند كل سلام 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 كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وحن أدوهم بلينا يا مامل وعقبت كي قدومي مدار وحن أدوهم بلينا إذا مضى أمانك مدهان dhiiga Soomaaliya dagaalka ugu jira gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadda ah amnigeeda aad uga shaqeeyay ila amni hadaan la helin waxa lama qaban karo marka runta ka hadlo waa ku amaanina gudoomiyaha imaamulkiisa ee ciidamada la shaqeeyay ee amniga kala shaqeeyay magaalada Muqdisho labadan sano ee la soo dhaafay waxaan qirayaa oo la qari karin ee shaqo badan laga qabtay oo maxay ahay haday tahay maamulka gobolka howlaha ay qabteen ee haddana loo soo bandhigay iyo haday tahay dhinaca amniga magaaladan maam waa laga shaqeyn jiray laakin aniga hadda ma xasuuso mana garto sida looga shaqeeyay amnigeeda aniga ما قرره مركي لو في ريو سيدة ايه هاجرت ومركي اوغو واناك سنيد آن ديه كرا مقالة دان امن ديه دماش او هاد دمرا ايو ايه ان اركواي انيق وانو كو امانا يا دمان مدحل قرن كو مدحوينا اوغو هر ريو يريسو سارها ايو دو ماول كو قبل كا ايه دمان ايه دمان قلب كسيدة ايه كشاقينا يا محي ايه امن ديه iya dagaar qabayaashii wadanka dibaatada ku hayay maxay ahay maxay ahay koortaga laga hortagay waxa ayagana aad u amaanaya dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada amaanka iyo dhamaan maamulka gobolka Banaadir reer Muqdisho waxaan leeyahay hadaan la shaqeynina ciidanka oo la shaqeynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiina iyo dadkiina aanan u istaagin ee gurigiina iyo meesha ay ku heelaheen ee ku noolaheen aadan maxay u istaagina ee garab ku siinina dawladda ma hagaagayso waa in aad ii sheeg talaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa in aad xoojisan oo ii sheeg dawladda aad garab ku siisan in amniga magaaladan oo in meesha oo hadda joogo oo ka sii saramaro magaaladan waxaan ognahay wadadan dabka marka aad ka degato dhinaca bakara u degato ciidamada dawladda ma joogi jirin haddana magaalada suuqa bakaraha suuqa xoolaha suuq roki aan isla ogeynay dadku meesha fadhiya dad badan oo magaaladan iska war qabnaa jirtee meelan iskarta ayna taagnayn ma jirto waxaan la qari karnaa ay kamid tahay waan ku amaaneynaa hay'adaha ka shaqeynaya ee dawladda maamulka gobolka Banaadir ku amaanina howlahaas shacabkan waa amaaneyna marka waxaan rabnaa waxqabad shacabkan waxaan leenahay hala siiya garab dawladda iyo macnaha dadkiinana ha ku haleynina kaliya in dad intay idin yimaad nabad idin sugee amniga hala sugo si mashaariic horumarneed iyo baahida iyo maxay ahayd dhibaatada ee waxaa jira looga baxo dalkeena waxaa ogtihiin waa gurgurto hayaa xaalad xunu maraya maxay ahayd laakiin aniga hadda waxay ila tahay inuu raysan rabaan u qabaa meelay ugu dambeys yaa wuxuu marayaa meesha ilaahayday in zalzalata saacata shayun cadiimu inuu raysan rabo ay wagta marka waxaa loo baahan yahay inaan indhaha isku adkaysano maxay ahayd la dadaalo marada qarankana waxaan leeyahay hawsha
aad wadiin waa idinku amaanaya maamulka gobolkan waa amaanayna mana ahan wax la qari karo ciidamada amaanka ma aadan u amaanaya waxaan kale amaanaya kuwa qac ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan militaryga ee macaawisleyda ee dadka deegaanka ee furmaha dagaalka jira ee qawaarinta la dagaalamayna si lama laaban leh marna ha sugina kuwaasoon laga adkaanin inay nabad imaanayso hana laga saaray geeyahan geeyiga Soomaaliya kana saara idinka oo gurigiina iyo gabartiina iyo goofkiina ilaashada meelaha ay kuwaasna waxaan leeyahay ku dhirada idinkoo mushaarkiina idinku filnayn idinkoo daryeel aan helinina idinkoo maxay ahaad saar rabtiin aan helinina ku dhirada lana dagaalama maxay ahaad waan aadan idinku amaanaya hawsha awadiin intaas waxaan ku darayaa maamulka gobolka dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen ee hoggaamiye ay soo doorteen ay helaan maxay ahayd lama naqraan maamul goboleed dalka ka jiro ra-iisul waa fadhiyaa warkiga waa maqlayaa madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkiga arrintaas marka waxa waay dadku cid ay ku eedi karaan ma jirto qofta ayaga soo doortaan laakiin waxaan rabaa aan rajaynayaa in arrintaasuna ay timaado si dadkan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan ay u helaan waana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo arrintaas ay wax ka qaban doonto waa ku dheeraad dheeraad iga naqda in gobolka Banaadir aan ka soo qayb galo laba sano kadib madaale iyo maamulkiisa iyo howlaha ay qabteen aad ayaan ugu faraxsanahay aad iyo aad ayaan salaamayaa salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah